anigii madaxweynaho xilligu ugu horreeyay isbartan taba wakhti mahayd. Ninku haddii soo dejin karo waa nin weyn oo dalka taladiisa laga qaybgelin karo. Golihiina waxaa laydinku xuntaa laydinku xantaa inaydaan afkaaro badan ka doodi karin marka madaxweynahoodii la joogo oo si kale aan u dhagaatihiin yes boss sida shacabku u haysto bal ka waran. Si hore oo kale xukuumaddii hore xagga shaxaadka kaga fiicnayd baa la odhan karaya. Somaliland midka xil qabta ma sida dadku ay yidhaahdaan ma qof kasto xil qabta waxaa la yidhahdaa muddo yar gudahoodu taajir ku noqdaa meherado iyo u ganacsi ku yeesha. Wasiir cawd adigu weli intaad waxaysay somaliland ad u shaqaynaysay wax makaa soo gaareen aad ku taajirtaa. Dowladdiina ka horreysay madaxweyne Siilaayo marka laga yimaado inaad isku ka timaadeen isku xisbi idinku dowlad ahaan ka madaxweyne bixi ahaan ka golo wasiir ahaan ka wasiir cawd ahaan mid iyo laba heshiis maalgashi oo waaweyn oo aad somaliland usoo horseedeen ama aad u keenteen balnala wadaag mudan wasiir. Laakiin inagu maadaama aynu dad wada amiiru wada samaysanayo nahay qof walba xujaadin wax walba ogaada wakhti badan kaga lama hadda waxaa laga yaabaa wax badan ugu jiraada ma jiro. Thank you.